ميو إسعاسيل يا ماير كمقالة هرقيسة عبد الكريم أحمد موغيه وعليسيو كالدواني أيسو وجهين دوقي أي دورتين دادكي وقوبادنا عاسمة دا قرين كأدونا يي والله هايستو للدنقود أهو اللي يبيي هايا سيوين براها برشاد اللوغو فافي يدو أي هلدبانو كاترسان قولاها ديغان كي مقالة هرقيسينا هاي سيوين وقاسو هورشيستيان دعدا داسي هدبا maxaa ka jira hantida lagu eedeynayo inuu luqsaday iyo dhulka danta guud ah ee la yibiyay Mr. Mooga xiriirka u dhaxay xukuumadda uu xarunteedii ka yahay maayirka wasiidi maxay si arintani u keeni kartaa dhaawac siyaasadeed oo dhinaca mustaqbalka warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa Mooga iyo maanta maayirkii lagu doortay magaalada cagaaran ee uu sameeynaayay oo ay dad badan ugu codayeen ayaa waqtigan haadirka ah ee dad badan ay dul hoganayaan Mr. Mooge ayaa dad badan markii hore ka marxaati kaceen in uu dhaamo maamulkii isaga ka horeeyay iyadoo ay badiba dadka reer Hargeysana si weyn u taabacsanaayeen wax qabadkiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa uu ka dhex muujiyay magaalada Hargeysa markaasi miisaan la saaro wax qabadkiisa dheeha wadooyinka hore u dhisnaa iyo meelaha aan dhisnayn oo uu jidad ka sameeyay ayaa wax la taaban karo ka dhex muuqda magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland marka loo eego koritaanka magaalada tan oo caasimad u ah dalkan ayaa waxa ay sameeyneysaa koox dhaqaale iyo fiditaan ay shacabku qayb ka yihiin oo aanay dawladdu hoos door ku lahayn Mr. Mooge oo ah siyaasi dhalinyaro ah fahansana waaqica 2023 iyo shacabka reer Soomaaliland meesha wax looga gudbin karo ayaa waxa uu caan ku ahaa baraha bulshada inuu si weyn uga ololeeyo siyaasadiisana ku iibiyo iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliduna ay u badan yihiin waxa ay dadka u sheegaan iyo dhaqanka dambe ay yeeshaan inay kala duwanaadaan ayaa waqtigan haadirka ah waxa lagu eedeynayaa Mr. Mooge dhul dan guud ah oo la iibiyay kaasi oo aan ilaa iyo hadda sababta loo iibiyay iyo sida ay arintani u dhacday su'aalaheeda laga jawaabin waxana arintaasi daah ka rugay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyadoo ay markii hore dawladda hoose iska fogaysay eedeymahaasi ayaa waxa soo baxay qiraal in ay dhulka danta guud ee iibisay hase yeeshee wax faahfaahin ah ilaa iyo hadda lama hayo oo lagu qanci karo waxana hadalaynta baraha bulshada ugu ballaadhan ay ahayd 24 saacadood ee la soo dhaafay dhacdada tan oo ay u qaadan waayeen taageerayaal badan oo uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland kuwaasi oo taabaxsanaa waxa qabadkii uu ballan qaaday iyo sida ay haddeer wax u socdaan oo ay si weyn ugu qanacsan yihiin ila wareediyo warbaahinta xuquuqaha la heshay ayaa sheegaya in aanay xukuumadda dhexe iyo sida oo kale dawladda hoose maayirkeedu isku wanaagsanayn waxana ay si weyn isugu qardhaafeen Mooge oo markii hore hungureynayay inuu musharax ka noqdo xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye hase yeeshee shuruucda xisbigaasi ka jirtaa ayuu diiday inuu mas-uuliyadda iyo meeqaamka intaa la ku gaaro muddo yar isagoo aan xisbigaasi hore uga tirsanayn waxaan lagu daray golihii dhexe ee xisbigaasi shirweynihiisii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Qorqor hase yeeshee saacado yar uu ka dib ayuu shir jaraa'id qabtay waxana uu sheegay inay iska qorteen aanay se isku ogeyn ila wareediyo xuquuqaha ayaa sheegaya Mr. Mooge markii uu ka waayay xisbiga kulmiye damiciisii inuu ka gacan taagtay waxaana waqtigan xaadirka ah xurguftaasi ay sababi kartaa Mr. Mooge inuu xilkiisa ku waayo maadaama uu dawladda dhexe iyo maayirada ka jira magaalooyinka waaweyn sida caasimadda wada shaqayn dheeraada ay leeyihiin sida oo kalena aanay kala maarmi karin siyaasigan da'da yar sida weyna u yaqaano ololaha baraha bulshada ayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ay mugdi gelin kartaa dhacdooyinka iska daba imanaya hase yeeshee waxaa jira dad tiro badan oo ilaa iyo hadda taageerayaal u ah magaalada Hargeysa ee uu mas-uulka u yahay